ahaanti waa gabay aad u gaaban waxaan kaga hadlayaa marka hore wax dhibaatada iskaambulada leedahay kabacdi markaan kaga hadlo aniga ayaa waxa bulshada ama asxaabtayda ama dadka intay igu dhadhoowaday ii dooni karaysaa inaan astaamo fara badan la ka cadsanaya markaa gabaygu sida tan ayuu bilaabmaya noloshu way isma yeelateen inan la'aanteeda rag asaarignaantii iskaambulada weeyaan inkastoy mid uur kula gashaa kugu adeegayso anfacada walaashaa udgoon kula agtaagnaato aad aabo iyo hooyadaa ku istareexayso uskug inuu maryaha kaaga dhaca lagu ilaalayo aqal ooridaadii ku jirin uumigaa maqane waa unsi keligaa naftuna ooma weeyaan ubax weeye ubadka indhuhu ku ashqaraaraane ayaan weeye oorida xalaal lagu aroostahay waa aafa irid maran bustaha ayada oo la ysku duubaaye ilaa isma laha gurigaan marwada kugu addeecayn sino aradka waa laga xarimay oogadaad qof iska saartaane iimaanka kaashada ayaana lagu yidhi aakhiraa darane ila aragta erayada in badan oonka loo qabaye ila maqasho soo ururintan soo albaab xidhaye odhaahdaydu idin doojisoo waa iliin la intifaacsadaye bulsho yahay islaamed aniga inaan ralay doono talo inantaas waxay noqon doontaa asdaanteeda inanta haddaan aragti faalleeyo aflagaado inan aanu dhalan hadallo iimaysan edab iyo akhlaaq lagu asturo eebbe mahad siiyey ii roon adduunyada sii ololka ii kaahda nuurkana ila iskii dayaxa lagu astaynaayo insaanka eegaa miduu quruxda ooyaayo inan waalidkana iga kaxay aamu solanayn ehelkii jannada aayo badan faralka oogaysa inaan anagtaydaba ka tegin aniga oo jooga itabayso orodkan cuntada suuqa ugu aado ii ilmayso meel iyo markaan socoto dheeraado igu jecel irsaaqoxu raxmaan iigu soo dhiibo aadmiguna awliyo dhahaan ruux ilaah garada aad ayaan u salaamaya bulshada wabilaahi towfiiq